وفد كسعد هيدها قرمد المدوبي باس عالم كايا سو غاري مغالده بلدوينه حرونتو غوبل كيران كلان كا وصاعده كسعد حرونتا اقل كمدحتويده مامولكو غوبل كيران اي قاتن هيدها كسعد باس عالم كاي قرمد المدوبي يا لوغ هادل شدي بي خارين لوو سميلا مغالده بلدوينه حرونتو غوبل كيران xilliyada roobabka magaalada Baladweyne waxaa saameyn ku yeeshay fatahaadda wabiga Shabeelle waxa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobol Kiraan ee dowlad goboleed Kirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed waxa uu sheegay in laga wada hadlay bi xireenada guud ahaanba magaalada Baladweyne xeeraha samafalka iyo maamulka goolka heer gooli heer degmo waxaan ka shiriyeynay sidii bal heer heeran baahidood wax looga qaban lahaa ilaaha baahidii dabooli karee dadaal loo samayn lahaa waxay ahaayeen qolooyinka maanta loo yimiday qolooyinkii xafiisyada hiiraan joogo heeraa oo kilaay ma ahayn laakiin qolooyinkii nairobi iyo muqdisho u sokaysay oo ayaga madax u ahaayo iyaga waxay ka shaqeeyaan u soo diri jiray ama yacni darbixiyaasha in waxay u soo dhiibaan anaga ayna nagala tashanayn maamulada ayna kala tashan oo dhan walba wax loo soo dhiibo oo hiiraha waxaa ka soo bixi liinaa ayuu asuusuu waxuu geel u soo gatay ama dukaankiisa waxa ka soo qaatay oo jeebkiisa iskaga qaataa cidda rabana waa siiyaa cidda rabana waa la golmariyaa tuulada rabana waa geeyaa tuulada rabana waa la golmariyaa waxuun gay samafal yihiin ama ay dadka ka dhexeeyaan saas maa dad meeshu laagi geli doono asagaa laga rabaa wixii aan ka wada hadalnana inta badan waa isla soo dhaweynay runtii dhaliilo badan oo waxaan ka hadalnay aan kala garan waaynay ma kuwa inta joogo inta ka madaxa oo inta uu wakiil hay-ado annaga la dhex joogo xafiisyada kula goolka oo xafiisyada goolkaana madaxda ka ah miyay dhibaatadu tahay mase kuwa deeqbixiyaasha wax ka soo qaaday dhibaatadu tahay mase kuwa deeqbixiya laftigooda dhibaato wax badan waa isla fiirfiirinay wax badanna waa isla aragnay meesha dhibaatadu ka jirto waxayna ballan qaadeen wixii hore u dhici jiray inay wax ka bedelayaan wax walbana maamulka meesha joogo dadka bulshada ka wakiila iyo ay isla ogaan doonaan maxamed toone cilow wararka telefishinka star Baladweyne